ilaa iyo 30 gaari oo xamuul ah oo sida badeecooyin kala duwan oo u rarnaa ganacsatada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Bilooyinna ku xayirnaa degmada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool ayaa soo gaaray degmada Xudur kadib markii muddo 2 toddobaad ah ay ku soo jireen inta u dhexeysa Ceel Barde iyo degmada Xudur oo 90 kiiloomitir isu jira. Gawaaridan waxaa soo gelbiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Ethiopia oo qayb ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM, waxaana ciidanka intii ay dhexda ku soo jireen dhexda oo ku qabsaday dagaalo goos-goos ah oo ay la galeen Al-Shabaab, kaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenadiisa oo 14 maalmood gawaarida xamuulka ah ee badeecooyinka siday la soo galbinayay la socday ayaa markii ay soo gaareen Xudur, afaafka hore ee magaalada, uga hortagay shacabka qaybihiisa kala duwan, kuna soo dhaweeyey iyagoona intaasi kadib warbixin ka siiyey wariyaasha safarkoodii muddada 2 toddobaad qaatay. Weli idinka faraxsanaa Ilaahay inina nabad jeena shaqo culus oo una galni ku dib degmada Xudur baawurtin reedka ina teegan weli maanaha oo lankatara galay inay Xudur haan diir laakiin wal oo maanaha dad khaas ereen laga maahayn maanaha meel raisi wal Ilaahay erimahayn weli lana Al-Shabaab walaa ay kuwaanta weyn haddii uun kuwaanta una awaaqib shoo leh horan sii xumaada doonto una awoodnan haynu Ilaahay ninka kalsoonna unuun iska kalsoonna beentii oo walna manoo reebo koran. Taliyaha qaybta 6-aad ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirow oo la socday ciidanka soo gelbinaya raashinka ayaa dhankiisa hadlay. Yadoo la ku jawaabo baaqii dadweynaha ama ku nool gobolka Bakool oo hay xayiraad aniyo ha ka rogeyn shacabiga ka nool gobolka Bakool nabadiidka Al-Shabaab ya ma jirtay si ma la socoteen wafdi ballaaran oo soo gaamiyow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiaxiis Lafti Gareen yaanii arday ee gobolka Booqdi isla markaasna la ku bilaabay dardargelinta howlaha amniga iyo gaadiidkii faraxa badanay oo muddooyinka dheer si ma la socoteen oo gadaalin haan teegan ah ka xayiranay degmada Ceel Barde yamay arday la go'aansaday in arday si fudud lahaan deersi shacabka nabadiidka Shabaab ma iska deeyna in arday go'doomiyaan in diidaan nolola in diidaan walkasta oo arday binaadankan baahnaay arrintaasi way naqatay arrin la ku jawaabi siinba arag waytaan. Xudur ayaa go'doonsaneed 8 sano iyadoo bilihii ugu dambeeyey Al-Shabaab saartay cadaadis ayaa raashinkan soo gaaray waxa uu wax ka tari doonaa xaaladihii bani'aadnimo ee ka taagnay degmada, taasoo keentay in xoog iyo xeelad isugu geyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii ay wadada xiriirisa Xudur iyo Ceel Barde u soo marin lahayd gawaaridan raashinka saarnaa. Cabdullaahi Nuur Aadan TV-ga caalamiga Saab TV baydhabo. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.